madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayaa kulan la qaatay wakiilka qaramada midoobe ee soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta jubbaland waryaahayaga maxamed sahal cumar gacma dheere ayaa faahfaahinta warkaasi kismaayo nooga soo diray wafdigan uu hoggaaminayay wakiilka gaarka ee u qaabilsan qaramada midoobay soomaaliya mr nuklas hayson uuna qayb ka ahaa wakiilka midowga afrika ee soomaaliya mr francisco madeira oo soo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose ayaa kulan la qaatay madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam kulankan oo saacado badan qaatay kadib ayay si wada jira ula hadleen warbaahinta mas-uuliyiintan ka socotay midowga afrika iyo qaramada midoobay iyo madaxweynaha dokumeesha maraysa oo ka mid ah arrimaha amniga siyaasadda dhaqaalaha iyo xiriirka sheyga ugu muhiimsanna wuxuu ahaa xaaladda maanta waddanku uu ku jiro inay weji ka bedelo loo helo waxaanan isla garanay in ay muhiim tahay in la wada hadlo wadahadalla wax lagu dhameeyo soomaaliyana maanta danteeda ay ku jirto in hoos wax loo dhaqo wax loo wada hadlo aynan cidina maanta waxna u yeedhin karaynin cidina waxay rabto aynay samayn karaynin dadka soomaaliyeedna maanta ay u baahan yihiin wax dhaba inay ka wada hadlaan marka arrimaha gudahaan iska afgaranay fariin bay qaadayeen meelaha kalena way mari doonaan laakiin sheyga asalka waxa weeyaan xaaladda dhabta waddanku maanta uu ku jiro iyo arrimaha siyaasadda iyo amniga aad bay umahadsantahay waa muhiim in soomaalidu ay fahanto xilligan in khilaaf aan loo baahnayn u ragaadiyo maadaama uu yahay dalku mid ka soo kabanaya caqabadaha siyaasadeed caqabadihii horay u ragaadiyey in soomaalidu ay xilliyo kala duwan soo martay hase yeeshee haatan ay tahay markii waxyaabaha siyaasadaha adag la ysku qabto intana sulaad ay sameeyaan dhinacba dhinaca kale ay muhiim tahay si looga gudbo caqabadaha adag ee ragaadin kara hannaanka dowladnimo si kastaba ha noqotee tani waa booqashadii ugu horreysay oo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay ee soomaaliya tan iyo markii lasoo magacaabay uu oga soo baxo caasimadda soomaaliya muqdisho ama uu ku tago xarun ka baxsan caasimadda dalka ama dowlad goboleed kale maxamed sahal cumar maxamed gacma dheere idaacatu wa telefisyon s b c magaalada kismaayo